magaalada Balweyn ayaa laga daafuray Rawdo Hotel ee Star Restaurant, waxaana munaasabada furitaanka qayb gala xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada ganacsatada ee abaabusha hirgelinta mashaariicda horumarineed, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Waa hotel iyo maqaad isku sidkan isla markaana si casri ah loo dhisay, wuxuuna leeyahay howlal jiif, goobo ganacsi, maqaasi casriyeysan noo nashqday, waxaana hirgeliyay ganacsato Soomaaliyeed kuwaas oo si wada jira u daafuray maqaadi Star faraceeda Baladweyne iyo Hotel Rawda. Furitaanka goobahan ganacsi waxaa ka dhex muuqda maamulka gobolka iyo ganacsatada maalgashiga lahayd. Waxaana guud ahaan xubnihii madasha ka hadlay ay soo wada dhaweeyeen daafurka Hotel Rawda iyo maqaadi Star faraceeda magaalada Baladweyne, oo ay sheegeen inay tahay horumar weyn oo magaalada ku soo kordhay xilligii loo baahnaa aynu ku faraxsan yihiin. Ganacsada Ibraahim Isaaq Cabdi oo ku magac dheer Xaji Iido iyo Xaaji Xasan Xiiray Cali oo dhismaha uu ka kiraysay ayaa sheegay inay ugu talagalay inay kaalin weyn ka qaataan horumarka ka socda magaalada Baladweyne, waxayna faahfaahiyeen adeegyada goobahooda ganacsi diiradda lagu saaray iyo tallaabooyinkii uu soo maray. Hotelkan taariikhdiisa walaalayaal, bilaabidda iyo dhismihiisa wuxuu bilowday 2019 bishii Janaayo ayuu bilowday. Bishii lixaad ee sanadkaas ayuu hakad galay. Haddana waxaa dib loo bilaabay dhismihiisa 2020 bishii Noveembar ayaa dib loo bilaabay. Alxamdulillah, caawa aan joogno ayuu dhismihiisii soo gabagaboobay. Bilowgiisa dhulkan iyo dhismihiisiiba guryo badan oo xamar ku yaallo oo birama boos ah oo laamiyaal saaran ayaa loo soo iibiyey, wax badanna dibadda kaga yimaadeen, lacag badan adduun badan ku baxay. Hotelka wuxuu ka kooban yahay jiifka waa 16 qol, 10 kamida waa dhabal sariiris masruuxan way ku dhex yaalay, 6 qol oo kalena waxa weeye ayagana waa single, 3 qol waxay leedahay 1 musqul ay leedahay. Qaybta dambe ee maqaaxida iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhulka dambe ayagana waxay leeyihiin, maxaan ku leedahay 3 hool oo kale leeyihiin oo hool kamida lagu shiri karo, 2 musqulood oo leeyahay oo gooni ah hool lagu shiri karo, iyo 2 hool oo kale oo kala gooni ah ayagana oo mid gubiga saaran iyo mid kale dhex galanta ah. Waxa kale oo leeyahay jikadii iyo maxaan ku leedahay aragteen iyo maxaan ku leedahay iyo kafeteridii. 23 sano ka hor anoo meeshaan liiga siixiyay Joodari, maantana hoteelada inaan furno waa ilaahay maadis cibriga ilaahay nagu sameeyo. Raggii waagaas si socon waxa ka nool wax yar baa. Marka wuxuu ahay soo dhawaada meeshaan, wuxuu ahay waxaan u malaynaa caawa inaad xamar joogtiin iyo meel kale joogtiin, inaad Baladweyne joogtiin, xoogoo shaki aan ka gala u malaynaa. Laakiin jaranjaro aan ku dhaahiraato hadda reer Baladweynu waxaan ka rabnaa insha Allah inaad sidii aan muxuu ahay aan kugu lisa ay u hambaysaan ahayd sidaan kugu imadaan meesha aan kugu maarka inaad ii soo dhaweysaan waa jeclaan lahay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madasha ka hadasha ayaa si isku mid u soo wada dhaweeyay hirgelinta goobahan ganacsi ee cusub, waxayna ku tilmaameen horumar gobolka uu gaaray. Makaankan maanta aan joogno runtii waa hambalyeyn iyo mahadcelin dadka ku soo dhiiraday inay maalgashi ku sameeyaan gobolka. Tusaalaha quruxda badanna u noqday waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhaweyneynaa. U dareensanahay isa saar saar ninka la yiraahdo raashinkii aan ku naqiinay oo Muqdisho, waxaan ka rabnaa inuu halkan keeno inuu soo wax isa saar markii la yiraahdo waxbaa dareemaynaa. Marka dareenkii waxaan rabnaa inuu Baladweyne keeno usaasay gelin noo imaan. Waxaan leeyahay waa goor weyn oo u dhashay, waa door lama huraana. Adeer Ibraahim si fiican u aqaanaa isisaar maqaaxidii markaa xamar tagna aan ka cuntay jirnay ka mid ahayd. Cuntadiisa wanaagsan, sharaftiisa wanaagsan, soo dhaweyntiisa aad aan u naqaan. Qaasanta ka rugdaan casi ahaan annagu maskab iyo magac aan ku faano oo maanta meel kasta aan ku mari karno ayay noo tahay, maadaama hoggaankii ganacsiga nahay. Marka reer Baladweyne waxaa laga rabaa in ay muxuu ahaa mataqaanaa ay meeshaan soo camiraan, maadaama ay tahay meel hawadeeda aad u fiican tahay oo wabiga saaran. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadkii ganacsigan furtay sharafta leh, Ilaahay u barakeeyo.
قدومي كحجان كأرماء برشلة قبل كيران شيخ حسين عثمان عليه أو مناسبة صحيح أيام مهد علين كسكو قناع سبتدك اللي أقوب باقي إن قبل كيران إدلك أنتي سكر مال قشران أنا قوك هذا يعفق مانو قبل كيران يكن دقم دبا وحان سود وينيا وحان لينا وما ستهين لبدا حاجي حاجي إبراهيم يا حاجي حسن حاجي إبراهيم هرا وصولنا قاني استصار عني مقالة مقدش فريا إيه هذا واقعنا حاجياش وحيح سدين لبدا حاجي أنا قوي هذا دان ليدي لكن هنالك كلمة معروف كلمة أنا فدي هذا قديم ما شالي ماذا شاهد تلو صوت دونت وحيابك من تلو صوت دونت رشيك تلو صوت دونت أنا ما أمرك أنا قيمك أنا كنت هذا ساعات أنا قبل هالك أنا كورنا هماني مرك إن شاء الله ساسن وابورين يا سيعو كلمة إنه سيعو دير جلينه رتان كجوا عصر مجال هذا بلد وين أيام الدوين كده موحى كانوا وين كقاتن بالعدد جود أم مجال هذا بلد وينه مسمح موجيسو السر تيفي مقدسه هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان